الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد. وحن بلابي دون عشر كيني أفراد كغال جرني تطوات كستا ورباهنت عشر كان أو تطوات كستا حلمر كصوب قرع أما أتكت على عطان برتان يوتيوب كله نهاية تبدير ميديا برودكشن يسيدو كردين عور باهنتا webstadu ka mid ka yihiin barbar media production barbarmedia.com iyo sidoo kale dhexnimo media.com. barnaamijkeena toddobaadkan waa casharkii afraad, waxaan kaga hadli doonaa dhinaca haweenka oo inoo soo socday caqabadaha hortaagan. toddobaadka hore aan kaga hadalnay haweenka, toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa maxay u geli waayeen haweenku suxufiinta ahi dhinaca maamulka warbaahinta, ama dhinaca sare maxay u noqon waayeen hableenka haweenku dad xilka guta muxuu ahaaye maamulada warbaahinta dadkii maamuli lahaa maxay u noqon waayeen, maxaa lase ka hortaagan ayay tahay su-aashu. maanta waxaan kusoo qaadan doonaa toddoba qodob baan insha allah dul istaagi doonaa toddobaadkan. casharkeena qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa waxbarashada gabdhaha oo dhinaca warbaahinta markaad eegeyso waxbarashadooda gabdhaha oo aada u yar, taas waxay keenaysaa caqabad hortaagan runtii haweenka waxbarashada gabdhaha oo yar dhinaca warbaahinta marka leenahay. waxa weeyaan runtii dhinac badan baan ka eegi doonaa runtii aqoonta u leeyihin warbaahinta, aqoontooda dhinacooda aqoon ahaan ee maskax ahaan, runtii maamul ahaan dhinaca aqoon intee le'eg bay u leeyihin warbaahinta. runtii waxay noqonaysaa waa qodob aad iyo aad u ballaadhan. marka runtii waxaan ka garan karnaa waxbarashada gabdhaha markaan eegno dhinaca warbaahinta runtii aad bu yartay, anigoo adan markasta la eegeyna rag iyo dumarba runtii ay ku yartahay aqoonta oo inta maanta aqoon guud leh yartahay. haddana waxa weeyaan warbaahintii in aqoon dheeraada oo la dhex gala dibliya ee loo baahiyay. qodobka labaad wuxuu noqonayaa baahinta gabdhahu waxay ku yartahay dhinaca warbaahinta. baahinta gabdhaha markay leenahay runtii inay wax baahiyaan ama barnaamijyo soo daayaan ama dooda qabtaan runtii way ku yartahay bulshada dhexdeeda ama warbaahinta dhexdeeda. taasna waxaad ka garanaysaa runtii inay tahay waxyaabaha runtii ay u muuqan waayeen dumarku oo runtii ay maxaahaye ragu markasta ku liidayaan ama dhinacooda ay hoos ugu dejinayaan. qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa awood yarida marka leenahay maaha dumarku kama awood yara ragga balse laakiin haddana waxay leenahay runtii awood yari ayaa la bidayaa ama laisleeyahay way awood yar yihiin runtii oo raggii ma dhex geli karaa barnaamijyo warkii kale ma dooni karaan bulshada dhexdeeda. marka caqabado badan baa runtii ka hortaagan runtii inay noqdaan. sidoo kale qodobka afraad wuxuu noqonayaa sharciga warbaahinta runtii oo dhigaya marka leenahay dhaqan ahaan eegeyna iyo diin ahaanba runtii aan leenahay dumarku ma maamuli karaan wax markay leenahay gender balanceka markaynu eegeyno kale runtii waxyaabahaas dumarka la digaa ama maxaay runtii hoos u dhigaana ay ka mid tahay caqabadahaas haysta runtii weyaan. inkastoo ay warbaahintu ama muxuu ahayay qeybaha muxuu ahaye hay-aduhu ay ka doodaan gender balanceka runtii markasta. runtii qodobka shanaad wuxuu noqonayaa markuu ka hadlayna dhinaca dhaqanka runtii dumarkeenu inta badan warbaahinta runtii midanka codsanaya runtii in dhaqankeena ilaaliyaan, dhaqankeena suuban, diinteena suuban, runtii inaynu ku dadaalno runtii dhinaca dhaqankanaas dumarka adeegaysa runtii say yihiin runtii dhinaca markasta. sidoo kale dhinaca howlaha warbaahinta marka leenahay waxqabadka oo kale runtii dumarku uma fududa oo marka leenahay waxa weeyaan ma jirto inaan weli aan ori karno heer u yartahay way jiraan laakiin way yartahay baynu oran karnaa. iskeed isku magacooday warbaahin samaysatay sidoo kale wax duubatay ma jirto, laakiin waan maqalnaa imika inay soo kordhayeen laakiin weli ma jiro ayaan leenahay. marka runtii waxqabadkoodana runtii inay muujiyaan baa loo baahan yahay markasta iyo goor kastaba. waxbarashada iyo aqoonta guud ee gabdhaha oo aad iyo aad u yar, taas waxaan leenahay warbaahinta waa laga wada siman yahay runtii inay aqoonta guud iyo tagaarba maxaata ay yartahay. intaana waxaan kaga bixi karnaa runtii inay warbaahintu ay iskaashadaan oo iskacan qabtaan, dabeedna ay meel uga soo wada jeestaan dhammaantood inay aqoontooda ta guud iyo tooda gaarba muxuu ahaayey ay kobciyaan. runtii haweenkana waxaa leenahay in si gaara loo eego oo loo xushmeeyo oo loo soo dhaweeyaana runtii way muhiim bay u tahay. warbaahinada caalamka ama warbaahinada afka soomaaliya ku hadlana waxaa leenahay runtii in dumarka runtii xilkooda iyo masabkooda loogu abaalmariyo
la siiya xaq u leeyihiin waa mid muhiima. Barnaamijkii todobaadka intaasan kusoo gabagabeynaa, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.